mudane maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo booqasho ku tagay magaalada kismaayo xarunta ku meel gaarka ee maamulka jubbaland ayaa mid ka mid a baararka ku yaala bartamaha magaalada kula kulmay dhallinyaro isagoo qaarkood la shaahay dhegaysana aragtida iyo talooyinka ay u hayaan dowladda uu hogaamiyo iyo amniga iyo nabadda runtii ku soo dhowow mudane madaxweyne daraad waxaa loo dabaaldegaya 100 maalmood runtii annaga wayna soo jiidatay sababtoo ah qofka hadduu ku dhaho waxaan sheegay igula xisaabtan waa wax meel laga duulo leh marka waxaan isleeyahay intii hadda aad kursiga joogtay 100 maalmood runtii wixii aad ballan qaaday iyo waxa qabsoomay weli inay wada socdaan baad moodaa marka waxaan ku leeyahay sida hadda ay u wada socdaan inay mar walba u wada socdaan oo waxaan marka la xusayo wixii aan hadda ka hor ballan qaadnay ma waxbaa iska bedelay mise sideediiba u socdaan marka annagoo kugu faraxsannahay shacabka soomaaliyeed waxay kuu jecel yihiin waa middan oo kale inaad u timaadid shaaha lacabtid dhex fadhidid hadda ka hor ma jiri jirin laakiin maanta way jirtaa madaxweyne kolley saad indhahaagaba ku aragto shacabka soomaaliyeed meel kastoy joogaan kuwa dibad joogiy kuwa waddanka joogaba aad bay kuu jecel yihiin sababta keliya kugu jeclaadeenna waxa weeyaan dadka wax dheeri oo kaloo leedahay ma jiro laakiin bilaaw ka soo bilaabatay waqtigaad ra-iisul wasaare ahayd oo ay dareemeen dadku inaad nin muwaadin oo wadaniya tahay oo dal jecel oo dad jecel rajadii xilligii ku soo bilaabatay jacaylkii xilligii ka soo bilowday weeyaan waxaan wada ognahay inay maalinka habeenkii lagu doortay meel kasta oo soomaali joogo in farxad iyo dabaaldeg ka dhacay magaalada kismaayo xabadihii ugu badnaa oo farxada habeenkaa ka dhacay wax qori oo ku hadhay ma jiro xabadihii wax cadow subaxii waan sinay arma cadow wax laysaga celiyo la waaya yani farxadda ay dadkaasi dareemayaan waxaa laga yaabaa dadka inayna ku arag baad ka hor waxay dareemayaan laakiin niyadsami bay wateen keliya niyadsamida ay wateen waxay ahayd madaxweynihii maanta soomaali mideyn lahaa isu keeni lahaa yaa ilaahay idiin soo saaray ani waxaan dhihi lahaa markaa tala ahaan madaxweyne fursaddaas in aad ka faa'iidayso sidii aad haddaba intii aad joogtay yarayd ooga faa'iidaysay runtii waxyaabaha durba la taaban kareenna soo jiitay waxaa ka mid a madaxweynihii koowaad ee sidii dowladdii hore u burburtay shacabkii meel shaarica kala hadlay baa tahay intu soo uruursaa usoo iskugu keenay meel shaarica dadkii oo dhan la iskugu keenay 100 maalmood ila xisaabtama yidhi maxaan qabtay maxaan khalday waxaa tahay madaxweynaha keliya ee dadka odhanaya tala weydiinaya ee odhanaya maxaa isbeddel oo jira waxaa tahay madaxweynaha shacabka intuu u yimaada shaaha la cabaya oo odayaashiiyo dhallinyarada odhanaya fikiradiinna iyo talooyinkiinna isiiya talooyinkanaga iyo fikradanada kusiinna waxa weeyaan adaacadnimo aad ku wada wixii tabar ay ku gaadhsiin weyda adi xilkaama saaro adi xil wuxuu kaa saaran yahay inuu waxa niyad iyo daacadnimo ay kaa tahay bay xilkaa saaran tahay marka talada annaga bixinayna waxay tahay dad soomaaliyeed oo 20 sano muddo 30 sano ku dhadhow dagaal daalay ku soo jiray baad hoggaanka u qabatood madax u tahay dadkaasi kulligood waxay dareemayaan inay maanta dowladdani tahay tii ka saari lahayd caqabadihii soo haystay oo dhan niyadsamida aad ku bilowdayna waxaan rajaynayaa in 4 saneed hadda gacanta aad ku hayso in la gaadhsiin doono meel dowladda soomaaliya ee cagaheeda sidii dhaba isugu taagi doonto aad iyo aad baad mudan madaxweyne u mahadsan tahay soo dhowow magaaladaadii iyo shacabkaagii dadkaad madaxweynaha oo idinka soo dhowow asalaamu calaykum aad qabanaysaan inay idinka tahay daacad oo aad doonaysaan inaad naftiinna u heebeysaan dalka waxyaalaha badan ee isku midka ka tihiin waa midda tustay dadka soomaaliyeed inaad tihiin haliyeeyo iyagoo kale aan la heli karin waxaad sabab u noqon kartaan inaad na tustaan in soomaaliya soomaaliyadii inaga luntay 5 ilaa 10 sano in aad sabab u noqotaan inay noo soo laabato doorashaad gashay aad iyo aad u adag dalkuu bursan yahay dalku bursan yahay dhaqaale ma jiro soomaali ku garab istaagayso oo 100% awood ku siinaysa ma jirta laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad la imaatid soomaalinimo inaad la imaatid karaamo in aad dadkan tustid inaad tahay hogaamiye ka weyn qabiil hogaamiye aragtidiisu ay ka sarrayso reer hebel hogaamiye aan ku xisaabtamaynin hanti samayso ummadda waa in la tuso inay soomaalinimadooda sharaf ku leeyihiin soomaalinimadooda karaamo ku leeyihiin dadka ay kula mid yihiin kaga sarreeyaan cali baasha cabdullaahi warbaahinta qaranka magaalada